Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Usoo dhawaada 10 meel imtixaanaha ee barashada luqadda Python ee aad kala socoteen channelka CR Samee. 10 keenna maanta waxaan ku baran doonaa haddu alira lists iyo sida loo isticmaalo functions. Waxaan ku arki doonaa haddu alira lists sida loogu pass gareeyo function. Waxaan soo aragnay variables in function ee loo pass gareyn karo hal qiime iyo laba qiime, laba parameter, saddex parameter. Laakiin waxaan arkaynaa hal parameter oo list ah in loo pass gareyn karo ama laba parameter oo list ah hadii la rabo. Sidoo kale waxaan arkaynaa haddu alira functionsku inay soo celin karaan list inay soo celin karaan meeshii hal value iyo laba value ay soo celin jireen variables caadiya in ay sidoo kale soo celin karaan list ayaan arkaynaa haddu alira. Waxaan abuuraynaa function soo celinayso function xisaabinayso isku dardarka numbero la soo siiyey, list la soo siiyey sumkiisa ama totalkiisa xisaabinayso, kabacdina markay isku dardarto soo celinayso isku darkii oo hal number. Marka waxaa loo pass garayn doonaa functionkaana leenahay list ayaa loo pass garayn doonaa, list of values. List of valueskaasi isku soo dardari doontaa, kabacdina resultiga oo hal qiima ah ayay soo celin doontaa. Markaasna waxaan ugu yeeri doonaa functionkii mainka. Haddii aan abuuro functionkaygii samaynaysay list numbera in isku darto, tusaale ahaan waxaan leeyahay def, waxaan u bixinayaa get underscore total isku darkii iisoo celi ama isku darkii functionka numbarada aan kusii dooro soo hel, aan dhaho namis meeshaan si aan u muujiyo inay jamac tahay. Waxaan leeyahay variable aan abuuranaya ilaa total is equal to waxaa igu shubtaa eber, markii aad dabcan wax isku dadarayso variable lagu aruuriyo ayaa la abuurtaa total ama sum. Waxaan leeyahay for num ama waxaa rabta ubixi for item for value for num in numis, si meesha xoogaa magacu u kala duwanaado. Waxaan leeyahay for num in numbers, marka numbers aan ka dhigayaa liiska la isoo pass garayn doono hadhow, variableka hayo liiska la isoo pass garayn doono numbers aan ka dhigayaa for num in numbers. Horaan usoo aragnay formatkan, qaabkan ama syntaxiskan, markii aan rabno liiskeenii, markaan rabno inaan ku dul socono oo loop anagu isticmaalay ku dul socono, waxaan isticmaalaynaa for loop. Waa badanaa ugu fiican while loop, waa isticmaalkaa dabcan index la isticmaali doontaa while loop. For loop laakiin way u samaysan tahay iyadu for num in numbers, number walba oo ku jiro liiskayga numbers la dhaho waxaa samaysaa si soo socoto. Maxaan rabaa inaan sameyno numberkii ayaa num ayaa wuxuu igu jira hayaa numberkii koowaad, numberkii labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Marka waxaan leeyahay variablekaygii total wixii ku jiray waxaa igu dartaa total plus equals wixii total igu jiray waxaa ku dartaa variablka num waxa uu yahay, sorry, variablka num waxa uu yahay waxaa ku dartaa wixii igu jiray totalka. Marka tusaale ahaan kow laba saddex afar kale haduu ahaa liiskaygii, kow ayuu marka hore num hayaa, kow iigu dar total eberaa ku jiray hal noqonaya, num wareega labaad wuxuu hayaa labo, laba iigu dar saddex, iigu dar afar, iigu dar shan, iigu dar, sidaasoo kale ayuu isugu dardari doonaa. Markii luubkii uu dhamaadana, luubka markii laga soo baxo, waxaan leeyahay return waxaa celisaa total oo ah total. Marka maxay haysaa? Waxay haysaa isku dardarka dhammaan numberska la isoo siiyo liisa, marka la isoo baas garayn doonaa liiskaas numbaradii ku jiray ayay celin doontaa. Waxaan imaanayaa halkan functionkii, waxaan abuurayaa mainka, waxaan leeyahay def main. Functionka mainka waxaan leeyahay waxay abuurtaa variable liisa numis is equal to kow laba saddex afar shan, iska leeyahay kow labo saddex afar shan. Liis waxaan abuuray kow ilaa shan ay ku jirto. Liiskana waxaan leeyahay waxaa u pass garaysaa functionkeenii get total. Waxaan leeyahay tusaale ahaan print waxaa soo daabacdaa total of the numbers, numbaradii isku dardarkooda wuxuu noqonayaa functionkii u yar get total waxaa u pass garaysaa liiskaygii numis. Marka functionkii halkaan aan ku abuuray iyo waxay qabanaysay liisa abuuray, functionkii ayaan u yeeray aniga oo soo daabacaya qoraalkan, kabacdina get total of numis. Marka numis maxay haysaa? Waxay haysaa 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 ayaa liiskan numbers uu isaguna hayn doonaa. Numberskii ayaa halkan la isku soo dardari doonaa variablekii total lagu aruurin doonaa. Totala la soo celiyey qiimihii isku dardarkooda kow ilaa shan marka la isku dardaro wixii soo celinayn ayaa lagu bedeli doonaa function callkan. Halkan marka wuxuu kuli doonaa total of the numbers iyo isku darkii intuu la ekaado, maaqan waxaan umaleynayaa wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan shan toban, toban iyo shan miyuu noqon doonaa aan umaleynaya.
هدي أن راهو حن ويريا هل كان فانكشن كي مينكا سي او ولا ماستر ما بروجرام كاني فانكشن كي ابو تال كان فانكشن كي مينكا ايان ويري فانكشن كي مينكا ايان ودمينا ان ويري هدي أن لو اكسكيوت رايت كليك على هي تبعنا حاليا رن وحن كلي هي توتال اوف ذا نمبرز is equal to 15 نمبر هذا تقدر وعشان ايه تمرك تو قبل الاكسكيوشن كما شو السوق بلا طعم فانكشن كان مين كويري مين كي وحي سميسي لي سي ابورتي لي سكي وحنا هنا وحصد على تطور نمبر اس تبعنا فانكشن كوير كان ويرتي ايضا نمبر سلو باس جري لي سكي اي سني شقد سو قوت وحسو علسا توتال توتال مركي سو علسا توتال كي قيميسي اي هلكا لو سو دعيد سو توتال اوف ذا نمبرز اي كل هذا هي 15 فانكشن مركه وحا لو باس جري كرا سدالكا كاغه مقلسو وحا لو باس جري كرا function kan waxa loo pass gareyn kara list list marka loo pass gareeyo waxa u baahan tahay function ka list kaas helayso ama receive gareeyo inay wixii loogu talagalay list ugu sameyn laha ay ku sameeyso example kan koowaad marka wuxuu la tusay ama ku barnaynay function iska in loo pass gareyn karo list in loo pass gareyn karo si variables baa u pass gareyn jiray tusaale ahaan laba number daran isku daro waxaan dhigi lahaa add 5.3 oo kale for example shan iyo saddex isku daro function kaas ama laba variable oo pass gareyn laha function kaas waxay abuur lahayd variables labadii number ee loo soo pass gareeyay ee haysanayo kabacdina ka shaqeysinayo isticmaalayo sidaas ayaynu ku soo celin lahayd natiijada tusaaleena labaad waxaan abuureynaa kan wuxuu amarka passing a list to a function list a function pass gareeyay tusaaleena labaad waxaan rabnaa return a list from a function list laga soo celiyo function meesha aan return total oo variable hal variable oo hay hal qiime isoo celinaysa meesha waxaan rabnaa inaan soo celinno list inaan soo celinno marka function kale ayaan abuuraya waa iska tirayna kuwan main ka warreebanaya structure-keeda waxaan abuuraya function aan u bixinayo get numbers baan iska raam get numbers function kan waxaan leeyahay waxa ma qaadanayso function kan waxa ma qaadanayso waxaan abuuraya list aan abuuraya list aan generate gareynayo tusaale ahaan waxaan leeyahay kasoo qaad list nambaro kisiya waxaan leeyahay odd numbers is equal to horaan waxaan usoo aragnay function la yidhaaha list oo any range ee la siiyo ama objects ka qaar u converti garaynayso into a list list u bedelaan ka wadnaa marka maxaan list u bedelaynaa range of 1, 10, 2 horaan usoo aragnay qaabkan oo kale waxaa meeshaan ka soo baxayo range of 1, 10, 2 hal range functionka waxay soo celinaysaa hal ilaa toban marka halka numberka yar waaye hal ilaa sagaal oo laakiin labo looga boodayo hal saddex shan todoba ay noqon doontaa qofkii aan horan arkin horaan usoo marnay functionka range si u shaqeynayso casharadeenii hore ku laabo sidoo kale list markii loo bedelayana listkii casharadiisa عشر كم منها مسوقة عن السجن هو فيرين كتعدي أب لأن هرو سؤال كنا ما أدري لو ذي مركز ليس وبدل واي رينجان مسوع إلناي كو سدح شن تضرب السجال أي مسوع إلناي أنت سوا أبدا شا رينجان سوا أبدا شا ليس وح أيوة حري سال ليس لذا odd numbers مركز odd numbers كاس أن هاي أي محل هي هذه ربو ريتان وح علسا odd numbers كي علي مركز هذا function كان get numbers meesha loogu yeero variableka u yeero waa inuu ku talagalo inuu list uu receive gareynayo inuu marka diyaarsado meel list ku receive gareeyo ayaa nagala rabaa oo list uu ku xareysto tusaale ahaan waxaan imaanayaa function ka waa diyaarsado marka kana waxaan imaanayaa function ka mainka waxaan leeyahay waxa ay abuurtaa list tusaale ahaan values la dhaho waxa ay u shubtaa values waxa ay u shubtaa function kaygi get numbers now hadii aad fiiriso values waxaa igu shubtaa get numbers values marka magacaan ma noqonayo variable simple ah oo hal value haya ma noqonayo oo numbers bis haya hal number haya ma noqonayo ama hal string wuxuu noqonayaa variable helayo list because odd numbers variable kan lahaa wixii kasoo laabto ayaa lagu shubi doonaa odd numbers waxaa kasoo laabanayo list of numbers 1, 3, 5, 7, 9 sida halkan aan ka rajaynayno kabacdi hadii aan dhaho waxaa ii soo daabacdaa waxaa ii soo daabacdaa the numbers are nambaradu waxay noqonayaan haddaa ii soo daabacdo comma values liiskii haddaan ii soo daabacno halkan waxaa soo baxayo ila fiiri haddii aan ran dhahno wuxuu ku leeyahay the numbers are 1, 3, 5, 7, 9 sidaan sheegayna liis od ah ayaa soo baxay sida ku muuqanayso
naa waxaan sameeynaa marka si kooban waxaan abuurnay function function kaas oo soo generate gareynayso list nambarada kisiga ah ee u dhexeeya hal ilaa toban intaas shaysa inta marka list nambarada kisiga ah ee u dhexeeya hal ilaa toban nambaradii noocaas ah ayaa waxaan dhahnay waxa u celisaa functionkan meesha looga yeero markii aan u yeerno functionkii variable abuuranay values oo list ah noociisu u yahay waxa igu xarisaanahay functionkaygii waxa ay soo celisay marka list of values maadaama ay soo celiso listigii tusaan dhahnay markaan rangareynana waxaan aragnay in ay functionkaygii soo celiso the numbers are 1 2 3 1 3 5 7 9 list kisi nambar ah in ay soo celiso dabcan daarto isagoo dhabar daarto maxaa samayn lahayd halkan waxaan ka bilaabay lahaa 2 intana waxaan ka bilaabay tusaalahaan 11 2 ilaa 10 oo nambarada dabanka ah si ay u soo celiso marka waxaan ku barnay casharkeenan waxaan ku barnay laba fikradood oo muhiima inaan list inaan u pass garayn karno function list inaan u pass garayn karno function oo ay list aqbali karto functionkayga kabacdina listka ay process garayn karto ay kabacdina soo celin karto hal value ka soo celin karto ama adeerta listka la soo celin karto waxaan sidoo kale aragnay functionkeenii inay list soo celin karto examplekii labaad in list ay soo celin karto listkaasna hadhow meeshii aan ugu yeeray inaan ku process garayn karno lists iyo functions sidaas ayaa ka mid ah siyaaba la isula isticmaalo intaas ayaan kusoo koobaynaa casharkeena maanta waa ku mahadsantihiin waqtigiina iyo daawashadiina wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.